tobanaan dib xadyaal ayaa waxay isku dhaceen booliska caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris halkaas ay ka dhacayaan dib xadyaal horle waxa loo soo urjeeday qabyo qoraal ku saabsan amniga booliska ayaa la dhacay sunta dadka kaga ilmeysiisa kadib markii dib xadyaashu wajiga soo xidheen isla markaana ay burburiyeen guriyo badan iyo sidoo kale dhowr gaarina dab qabsiyay ku dhawaad 400 isku soo baxa ayaa waxa sadii la qorsheeyay in guud ahaan dalkaas ka dhacaan dadka ay ka soo urjeedaan hindisa sharciyeed meesha ka saaray in sawir laga qaado booliska dadka arintaas ka soo horjeeda waxay sheegeen in arintaasi wax u dhimeysay xurriyadda saxaafadda iyo diwaan gelin lahayd dibaatooyinka booliska ee geysto Faransiiska waxa ka dhacay dibaxyo toddobaad iyo socday oo hindisa sharciyadkaasi laga soo horjeedo iyadoo dibaxyadu si xogaysanay kadib markii soo shacab baxay muuqaal tusinaya saddex askari oo booliso cadaan ah nidaamka tacadiyaya isla markaana garaacaya nin madaw ah waxa dhacay iyagoo ka jawaabaya ayaa xisbiga haya talada dalkaasi ee madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu toddobaadkii tagay isla markaana sheegay in qayb ka mid ah sharciyada dib loo qori doono kastaba xaalku ahaaday arintaasi waxba kama ay bedelin dadka arintaasi ka soo horjeeda jibciyihii Master Macron waxa uu qoray waxa jira boolis rabshadoola ah waxaanu sheegnay in loo baahan yahay in la ciqaabo arintaasi waxa uu sheegay mar wareysi toos ah bixinayay kumanaan qof ay ku jiraan xubnaha dawladda ka soo horjeeda ee dhaqdhaqaaqa jaakada huruuda ah ayaa waxa si nabad ah isku soo baxeen caasimada kadib markii qaar ka mid ah dibaxyaasha ay soo xirteen dhar madow isla markaana wajiga ay soo daboosheen ayna bilaabeen inay tortuuraan booliska Cabdiraxmaan Saaq Star TV Argeysa.